madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi waftigu hoggaaminayo, madaxa dhaqameedka, waayeelka, haweenka iyo shacabweynaha reer Hoodweyne iyo madaxda kale dowladdaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmareen. Soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambeysay ee aanu ku soo gallay gobolka ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaarnay xarunta gobolka ee Hoodweyne, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad iyo aad u diiranay. Maanta waxaa farxad ah inaynu halkan ka tirinayno waxqabad ballaaran oo xukuumaddu ka samaysay gobolka. Maanta kii ugu weynaa ama ugu muuqaalka fiicnaa aynu taagan nahay oo aynu xafladiisii iyo xadhigajarkiisii aynu ka soo wada qayb galay gobolka. Waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 1988-kii waxaan kaga bilaabay hay-ad loo kala berigaa socodka dadku waa iska koobna. Intii dambeysayna ama hay-ad loo kala ha ahaato ama hay-ad caalamiya ha ahaato ama wasiir ha ahaato, marnaba kama gacan bannaanayn gobolka. Xaqiiqadu waxa weeyaan horumarku cid gaara iyo meel gaara loolama xusliye, waa inaad meeshii u baahan aad gaarsiisaa. In maanta intaasoo mashruuc la sheegaa in gobolka laga qabtayna waxay ka mid tahay sunnaha dowladnimo iyo sunnaha qaramnimo iyo sunnaha dadnimo, in maxaan ku dhahdaayay la gaadhsiiyo baahida meesha hadba mudan. Way mudan tahay in deegaankan Hoodweyne oo deegaan ballaaran ah, oo deegaan qadiimi ah, oo deegaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii horumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxa ogaataan horumarku haddaanu shacabigu qayb ka ahayn horumar ma noqdo. Hal mid waa idinkala dardaarmaya. Kolleyba, beryahan waxaynu ka hadallaa hay-adihii nama soo gaadhin iyo hay-adihii waanu ka qatanna. 30 sannadood baan hay-ada ka shaqaynayay. Waxaan baayahayno ay taraano abuuraan ma jirto. 5 milyan, 6 milyan oo hay-ado ay ku qoraan, matalan degaan ay ku qoraan, waxaa ka qurux badan oo ka waxtar badan oo ka raandhiis badan 100 kun, 200 kun oo ay dowladdu geliso meel baahi rasmi ahi ay ka jirto. Maanta intaa halkaa aynu maanta taagan nahay waxaa laga yaabaa haddii hay-adii inoo dhisi lahayd inay odhan lahayd $3 milyan baan ku dhisay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxaa lagu dhisay dammaanta waynu ognahayo inay waxaan u dhoweyn inay tahay. Waxaanu baahi kaga bixi karnaa innagoo inagu isku tashanna, waxayna yar beekhaaminna, waxayna yar meesha ay ugu habboon tahay aynu gelinno. Taasaynu baahida kaga baxayno. Shacabka, dadweynaha, jaarta Ilaahay wax siiyey, dowladda iyo cidii muxsiniinihiba waa inaynu ku talagalaa inaynu horumarkeenna aynu qayb ka ahaano.